magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shirka Cementalis oo muddo laba cisho uga socday mid ka mid ah beelaha dega dalalka Soomaaliland, Jabuuti, Itoobiya. Waxaana warmurtiyeedka ka soo baxay shirka warbaahinta u akhriyay mudane Maxamed Muumin Aadan oo ku magac dheer Kacab. Bismillaahi Raxmaani Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan kolay akhriyaynaa qodobadii ama nuxurkii ka soo baxay gabagabada shirka Cementalis ee beesha Reer Cumar. Beesha Reer Cumar awalan waxay u mahadnaqaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saariyan beesha Reer Cumar waxay u mahadnaqaysaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo shirkaasi, hadday tahay awalan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hadday tahayba shacabkeega beesha Reer Cumar hadday joogaan dibad iyo dalba. Dhammaan bulshada way u mahadnaqaysaa ka qayb qaadatay shirkaasi qabsoonidiisa. Beesha Reer Cumar waxay adkaynaysaa midnimada xeeb jire, waxayna tilmaamaysaa midnimada xeeb jire inay tahay lama taabtaan. Beesha Reer Cumar waxay geed dheer iyo geed gaabanba u hoos joogtaa adkaynta midnimada beesha xeeb jire. Midnimada Reer Cumar waa midnimada xeeb jire. Beesha Reer Cumar waxay adkaynaysaa isku xirka iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka ay leeyihiin, dhammaan dadkii deegaanka leeyihiin. Shirka beesha Reer Cumar wuxuu dardar gelinayaa dhammaan horumarka bulshada. Shirka Reer Cumar wuxuu adkaynayaa isku xirka dhammaan guddiyada kala duwan ee dibad iyo dalba ee beesha Reer Cumar. Shirka Reer Cumar waxaa ka soo baxay dhismaha guddiyada kala duwan ee beesha Reer Cumar ay leeyahayso, hadday tahay guddida dhaqanka iyo hadday tahay guddida horumarinta ee beesha Reer Cumar. Guddiyadaasi waxay wada shaqayn wanaagsan la leeyahayaan oo ay la shaqaynayaan guddiyada kale ee xeeb jire. Beesha Reer Cumar ugu dambayn waxay taageersan tahay wax kasta oo wanaagsan oo diinteena waafaqsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka uu magaraasay caalamkiisii halka ka dhacay uu noo bilowday 4 bisha, wuxuuna noo dhammaaday 5 bisha oo maanta ah. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysanay, waanan ku guuleysanay sidaa uu sheegay oo warmatiyadu ku sheegay. Shirkeygu wuxuu daaran yahay adkaynta iyo midnimada dhammaan beesha Reer Cumar, gaar ahaan guud ahaanna beesha xeeb jire. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها